Utubiyo ka amarqaata ganacsadaha reer Laascaanood ee Jabuutaawi oo ka tirsanaa ciidamada Huwanta ayaa ka baxay ciidda halka ay ila wareediyo kaleena sheegayaan inuu wada hadal hoose u socdo ganacsade Jabuutaawi iyo taliye Mahad Cambaashe kaasi oo ay kaga arinsanayaan mustaqbalka deegaankooda oo muddooyinkii ugu dambeeyay jahayuhu uu kalunsanaa waxa jiray wada hadallo hore oo aan lagu guuleysan kuwaasi oo ganacsade Jabuutaawina loogu sii deynayay qaadkii laga joojiyay sida oo kale isaguna uu Soomaaliland ku taageerayay hase yeeshee iminka waxa ay u muuqdaan kuwani inay mar dhalayaan hadaba saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa Huwanta magaalada Laascaanood ee Soomaaliland ka soo horjeeday ciidamada furimaha ka baxaya halkee ayuu sawada wada hadalkoodu salka dhigi doonaa ganacsada Jabuutaawi iyo taliye Mahad Cambaashe warbixinteenan ayaynu ku soo koobayna go'aankii simada magaalada Laascaanood ay maalinimadii shalay ahayd ku dhawaaqeen ayaa dildilaaci ugu weynaa ku keenay Huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxana jiida ka baxaya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sida oo kale Cutubiyo uu hoggaamiyo ganacsada Jabuutaawi kuwaasi oo ku qanci waayay in labadan degmo laga dhigo haadkeed waayay go'aamada ay qaateenna u arkay inay yihiin kuwa aan anfacaynin mustaqbalka deegaankaasi maamul goboleedka Puntland oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyay u doonayay inay degmooyinkani ku biiraan ayaa waqtigan xaadirka ah ay garaadadu sheegeen in ay ka madax bannaan yihiin tani ayaa noqonaysa mid siyaasadda iyo khilaafyada kala duwan ee halkani ku hirdamayay cirka ku sii shareerta iyadoo sidaa tahay ayaa waxa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo qaarkoodna ay Puntland u ololeynayaan sida oo kale qaarka kalena ay Soomaaliland dhinaciida ka socdaan ganacsada Jabuutaawi oo ay xurguf siyaasadeed dhex martay Soomaaliland sida oo kalena qaadkiisii la joojiyay ayaa markan ganacsigiisa u danaynaya iyadoo Cutubiyo ka amar qaataa sida ila wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqaal ay ka baxeen ciidda iyo furimaha difaac waxana ciidanka kan iyo hoggaamiyahooda uu wada hadal hoose u socdaa sida ila wareedyo hoose noo xaqiijiyeen xubno ka soo jeeda gobolka Sool Barigiisa oo ugu horeeyo taliye Mahad Cambaashe oo waqtigan xaadirka ah dhaqdhaqaaqyo soo jiidasha ah wada oo uu ku doonayo inuu wada hadal iyo xal waara ku dhex dhigo deegaankiisa iyo Soomaaliland oo uu ciidankeeda ka tirsan yahay waxa jira wada hadallo hore oo Soomaaliland iyo ganacsade Jabuutaawi dhex maray kuwaasi oo guuleysan waayay caqabadaha waqtigaasi ishortaageyna waxa kow ka ah xamaasadda deegaankaasi oo aad u kacsanayd iyo dirir xooggan oo u dhexaysay Soomaaliland iyo ciidamada Huwanta ah ee isbahaysiga ku noqday sidii ay calanka tawxiidka leh uga dhan noqon lahaayeen hase yeeshee markan oo riyadii iyo rajadii ay lahaayeen ay soo koobantay ayaa waxa ay u muuqataa maadaama oo ganacsada Jabuutaawina uu danaynayo in ganacsigiisa Soomaaliland loo fasaxo oo ahayd halkii ugu weyneyd ee uu ku tiirsanaa rukunkan dhaqaalaha ah ee uu sida weyn u danaynayo iyo go'aanka garaadada oo uu ku qanci waayay ayaana keenay inay Cutubiyadan isaga ka amar qaataa ka baxaan furimaha hore ee difaaca wada hadalkan hoose ee socda oo taliye Mahad Cambaashe oo ku sugan magaalada Hargeysa iyo u socda ganacsade Jabuutaawi ayaa la filayaa inuu midho dhalo sida oo kalena labada qoloba ay dan waqtigan xaadirka ah u arkaan maadaama uu ganacsada Jabuutaawina uu soo arkay riyadii iyo laablakaci Huwanta magaalada Laascaanood ay ku beereen dadka deegaankaasi inay meel gaari weyday xaqiiqooyin iyo caqabado aan indhaha laga qarsan karin ayaana waqtigan xaadirka ah horyaalla oo ay koob ka tahay labadan degmo inaanay keligood isbixin karin sida oo kalena ka geli karin go'doon dhinaca Soomaaliland iyo Puntlandba maadaama oo mid uun inay ku tiirsanaadaan ay tahay ciidamada maamul goboleedka Puntland oo ilaa iyo hadda waanwaan iyo wada hadal rajaynaya natiijada ka soo baxda u socda garaadada iyo madaxda maamulkaasi ayaa waxa ay ka xidhxidhanayaan jiidaha hore iyo furimaha ay ciidamada Soomaaliland isku hor fadhiyeen ee galbeedka gobolka Sool ganacsade Jabuutaawi iyo sida oo kale taliye Mahad Cambaashe wada hadalka u socda oo midho dhalkiisa la rajaynayo inuu maalmaha soo socda muuqdo ayaa ilaa iyo hadda jawi hoose ku socda waxana laga heshiin doonaa ganacsigiisa iyo sida oo kale qaabkii looga dhaadhicin lahaa dhalinyarada ka tirsan cutubyadiisa ciidanka meesha ay danta ugu jirto waxana si weyn u burburiyay isku duubnidii Huwanta magaalada Laascaanood go'aamadii ay maalinimadii shalay ahayd ku dhawaaqeen isimada bariga Sool.